السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بهذا كلسن تي في أبلي علينا أدوك دعالة ديسا ملبا كجوتان دمان ورياشة شقالها كلسن تي في ملكيلا يو دمان كلسن تي في واسلام يا شغالي سا أنا غوكلا جري مهمو جامعة وشاشة دي تغم مغضا يا عبد الغادي سلور و ماشي هو اسكندنافيان ودنك هو سويدن مجال هو استوكلم ابراهيم ادو ما ستي هرمان لي مانتا ادي جمبرتي لو وي هاي سي غودو حنو لين هاي ان سنه سنه كيسا ان هو غارو ان امد الصوماليه دو نبت غليو ان سوين هو ود عيد يا انا ود داون اي كلسن تي في وسنه كي افراد ان سولو ان بدن وحا جورجي ان ودنك سويدن وحا دحدو ان بدن با سو تاغنيت مانتا وحا بدن با دو ريست لك هذا لو غارو فريسري marka bal markaa ugu horeysa ee hambalyada ee Kelsen TV ee la wadaaga Soomaa Soomaaliyeed ee wad loo soo gudbi kartaa wallahi ibraahin oo aad baa ugu farxay ee Kelsen TV ee hambalyada ee maartii inaad igu cusunto horta magaaladeeda joogtaa runtii ee inay wareysato waa maartii aan ku wareystay ahayd laakiin adiga markaa kugu imaada dhacaas iyo Scandinavian asmadiis oo kale Oslo Copenhagen maartii adii Norden aan dhahno Finland Helsinki intaas madama mazuul ka tahay Göteborg oo kale hadda kugu imaado oo caasimada labaad ee waddanka Sweden laakiin sababkii baa tahay markaa waxaan ku jirnaa farxad iyo hambalyo markaa waxaan hambalyada meesha kala qabsanaa maartii dadka aan baa wadaagta mahay oo TV ga kalsan iyo caalamiga ah intaas oo baxay salaam shalay waxaan u maleynayaa warbixin ayaad ka diyaarisay in hambalyada dadka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Sweden program kale baad wana ka sheekeyn doonaa oo caawo horraac furitaankiisu u yahay oo ka duwan yahay in xafladii loo qabtay Kelsen TV ee ka dhacay istuudiyasha kala duwan caalamka ee wana ka sheekeyn doonaa habka bedelan ayuu barnaamijku idinku soo iman doonaa laakiin mar markii hore shalay warbixintaasi dadku say u arkayeen hambalyada markay u shalay shalay warbixinta warkii ku baxday shalay aan soo qabnay wali qaybti koowaad qayb kala dhiman waan maratay idan gadaalka soo siidan doono haddii ila yiraahdo in dadweynaha aan mikrofoonka la xamaray magaalada Stockholm gaar ahaan xaafadda Rinkeby ee Soomaalidu badan tahay oo loo yaqaan Mogadishu B waa xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay oo tirkoob ahaan markii la dhaho Soomaalida ka wada ka Stockholm marka xaafadaas baa mikrofoonka leeyahay oo mar walba waa media iyo maratay alamka arday soo jeediso ee muhiim tahay in maadaama xaaf Soomaalida guriyoodi iyo meesha u badiyeen marka dadkii aan la kulmay meel waxaan qabsanay maartii makhayd lohsal oo qotaa xaafada Rinkeby meesha saluuq qaxweeyey oo loogu hambalyey wili waxa ka maan halmaan halku ma jiray wili ka maqan shaashada dad badan oo ayagana markaas aan la sheekaystay meesha joogay oo ra'yi badan kala duwan ii dhiibay wili qaar baa waxay ugu qabsadeen yiraahdeen TV-ga aad baan u daawanaa oo xiiseynaa laakiin waxaan rabnaa barnaamijka sportiga dad xiiseeya ay qabsadeen ibraahim waxay yiraahdeen markaas soo dhameeyay ilaa horta TV-ga waa inaad daliil heshaa mujtamaa loo shaqeynayaa marka feedback yahay ingiriiska marka la sheekay waxay dhahayaan iyo barnaamijka sportiga barbley barti in loo kordhiyo waxa laga yaabaa in warkii dabadii wax yar la soo daayo laakiin barnaamijka sportiga barti marka kulli dhinaca teknikada la abaabulka oo dhamaaq laayaan taas oo sii hadii weynaa kii Stockholm oo li qabta sportiga qabta inay waa ciyaaraha marka waa barnaamij ka maqan waxa la leeyahay Kelsen TV in ay ku soo daraan barnaamijka ciyaaraha ee taas waliftigood oo ween in waa la soo gutaabaynaa ina barnaamijka ciyaaraha waliftigood diyaar soo is okay aad iyo aad bulshada waa in la qanciyo aad iyo aad in barnaamijka kale ilaa maanta dhinaca kale ee dadka inta badan hambalyeey diraayeen TV-gana aad waxay ugu amaaneen taakulaynta dadka masaakiinta ah ku iyo dhinaca beeraha iyo xoolaha oo barnaamijku aad xog u saaray dokumentary Soomaaliya ka yimid oo laga soo dowriyay shaqo maad leeyahay isku tahmiijiyay booqday dadkii fahansiyay inaad lahay dhaqankeedii xoolo dhaqato yar gura taas aad ay martay dadkii TV oo amaaneen oo hawsha soo hay marka waxaan kala la kulmay odayaal ayagana maratay Ramadaanka igala hadlay bisha Ramadaan in maaragtay loo kordhiyo casharada
barnaamijkan si toos ayuu wuxuu idinka imaanayaa xarunta waddanka Sudan ee Stockholm. Barnaamijkan waa barnaamij hordhac u ah kana mid ah barnaamijyadii aan ugu talagalay in ummadda Soomaaliyeed lagula wadaago sanad guurada afraad ee kasoo wareysay waqtiga dhidbada loo taagay Carlson TV. Barnaamijkan aanu idiin soo wadno waxa aanu wax ka weydiinay qeybaha kala duwan ee haldoorka Soomaalida ee ku nool caasimadda Soomaaliya ee caasimadda Sweden ee raallahaada ee Stockholm. Waxaanu weydiinay bal waxyaalaha ay ku dhiliishan yihiin telefishinka Carlson TV, waxaanu weydiinay waxyaalaha ay ku ammaanayaan telefishinkan oo ay isleeyihiin wadkaha qabtiray, waxaanu wax ka weydiinay say u arkaan, waxaanu wax ka weydiinay aragtidooda ama baahiyahooda ay doonayaan in lagu kordhiyo telefishinkan. Runtii waa xaqiiqadaba qof walbana waxaanu maraynayaa wuxuu sheegi doonaa waxaad u aragtaan inay yihiin wax ka maqan Carlson TV, wuxuu ku fiican yahay, wax lagu ammaanayo, wax lagu dhalinayo. Marka taas laftigeeda waxaad ka dareemi kartaa kalsoonida dadka shacabka ah aan u muujinayno inay nala wadaagaan fikirkooda iyo aragtidooda. Marka waxaan ku darayaa Ibrahim, waxaan ku darayaa mid muhiima, arrin muhiima ku darayaa maadaamna laga daawanayo hadda adduunka dacaladiisa shaashada oo maad celinna mar labaad iyo mar saddexaad nahan bal yaan leenahay Carlson TV. Habeenkii waxaan maaragtay dadkii markaan dhexgalay oo la sheekaystay waxa kaloo iga soo baxay habeenkii barnaamijka ka baxay Carlson TV oo hambalyada daadiinaysay Aamina Musuheeriye, ayadana halka waa ka salaameynaa, iyo Nadaara Khaliif Milkiilaha dhammaan meesha. Marka waxaa hadalka soo gabagabeeyey markii xaflada dhammaatay, halka waa lagala socday si toos ah maqaayadaha. Marka waxaa soo gabagabeeyey Nadaara wuxuu ku baaqay in dhinaca ganacsiga aad baa lagala hadlay, uu ka dhigay intay festadan socoto laba bilood macaamiisha inuu ka dhigay nus. Marka ana dadweynihi maadaama aan waddankan joogno waxaan uga faa'iideynayaa fursadaas inay ka faa'iideystaan ganacsatada. Annagana maaragtay mar labaad iyo mar saddexaad uga calaamineyna halkan kusoo dhawaada inaan maaragtay ku xayeysiistaan Carlson TV, idinkoo ka faa'iideysanaya fursadan, sababtoo hadhow waxay ku noqonaysaa baraiska hore, laakiin haafka waa iska bixin karaa qof walbaba. Taas mid waay. Marka midda kale, barnaamijka isagana maaragtay ganacsiga way codsadeen ayaga naftooda in laga daawado adduunka oo lagu soo kordhiyo, marka mar walba waxay igala soo xiriiri karaan telefoonkiigu ah eber todoba eber afar hal todoba hal shan saddex shan oo aan maaragtay xiriirkayga kusoo hagaajin karaan, si maaragtay aan howlahooda hadday rabaan inay xaflada loo qabto, hadday rabaan inay maaragtay Soomaali shirarkooda oo TV-gu qeyb weyn ka qaato, mar walba waa igala soo xiriiri karaan xaggaas. Dee dhinaca kalena adiga Scandinavian-ka mar walba aad joogsanba oo magaalo walba lagu soo booqato, haddaba aad baa kaaga mahadcelinayaa. Stockholm kusoo dhawaa ku leeyahay. Waan dhowahay.